مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد القر المحجلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. waa suuraddii 18aad ee ka mid ahayd suuradaha Qur'aanka. Tafsiirkeedii baynu bilaabaynaa suuratul kahf oo qaybta hore ee awalka inay la socoto qaybta dambena aakhirkii awalka labadaba macnaa 15ka jis iyo 15ka hore iyo kuwa dambe labadaba u qaybsan. Suuradu fadli bay leedahay ku soo arooray Qur'aan macnaa gaar ahaanteeda waa xadiidta Rasuulka ku sugan sallallahu calayhi wasalam. Laba xadiidoo saxiixa waa wuxuu tilmaamayaa mid wuxuu xusayaa 10ka aayadood ee hore suuraddan u horeeya inay fadli dheeraada leeyihiin, mid kalena wuxuu xusayaa 10ka dambe inay iyaguna fadli leeyihiin. Marka fadligooda waxa weeyaan inuu ilaahay qofka kaga ilaalinayo akhriyaya dajjal min fitnati dajjal ka dajjal awr la ilaado fitnadiisa. Riwaayada hore Abi Darda baa warinaya waa saxiix, man xafida 10 aayaatin min awali suurati lkahfi cusiba min addajjal, qofka xafida 10ka aayadooda u horeeya suuratu lkahfi ilaahay dajjal buu kaga ilaaliya. Riwaayada dambena waxay leedahay man qara 10 aayaatin min alkahfi cusiba min addajjal bifitnati dajjal, qofka akhriya 10ka aayadooda u dambeeya suuratul kahf waxaa laga ilaaliyaa fitnada dajjal. Dajjal waa sharun ghaibun yuntadar, shar maqano la sugayo weyn. Haddii ilaahay kaa qabo qofka kaga ilaalinayo, ilaa dajjaala yaryar oo kale ayaa ka sokeeya oo jiniyeyn siba leh. Marka haddii kaa weyn ilaahay qofka kaga ilaalinayo, hadduu qofku ama xafido ama akhriyo, dabcan waxay noqonaysaa dajaalada kalena inuu ilaahay kaga ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Ilan kii weynaa haddii ay dawo ka noqotay kuwan kale faranfardaynaya is-eryanaya ee meel dhow iyo meel dheerba jooga, inuu ilaahay kaga ilaalinayo qofka iyo ummadda labadaba. Xagga guud ahaanteeda suuradda in la akhriyo, waxaa ku soo arooray xadiis aan adkayn ayaa wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu akhriyo inuu fadli weyn leeyahay jumcaha. Marka in jumca dadka qaarkoodun baa jumcaha oo keliya suuraddan wax qur-aanaba ka akhriyaba, halku qur-aanka xisbi joogta a yeelan lahaa qofku ama wardi joogta ah oo 6-7 maalmoodba ah. Dadka qaarkooduba maalintaa jumcadana tukada suuratul kahfina keligeed akhriya. Waxaad soo ururisay arrin weyn, waajibku saaraana waad ka tagtay. Marka waxa weeyaan daliilka ku soo arooray jumcaha in la akhriyo isagu ma adka, waa daciif, laakiin daliilada saxiixa waxa weeyaan qaybta hore iyo qaybka dambe, xifdinteeda iyo akhrinteeda,
inay dajaal fitnadiisa ka yihiin cisba ilaahay kaga ilaalinaya qofka. Daabica ama muuqaalka ay leedahay suuraddu ama muxtawayaadka ay koobsatay, haddii aynu wax ka nidhaahno, waxaa ku jira shan qiso oo waaweyn ama suuraddu ay soo bandhigi doonto. Qaarkood halkanunbay ku sheegan yihiin, qaarkoodna qur-aanka meelo kale way soo noqdaan. waxaa usoo horeysa qisada asxaabulkahf, qolada waynu arki doonaa qisadooda. waxaa ku xigaa qisadii nebi aadam calayhi salaam iyo dagaalkii uu la galay ibliiska laciin, oo iyaduna marar badan aynu qur-aanka ku aragno. qisatu asxaabiljannatayn, labadii beerood, ninkii labada beerood lahaa iyo qisadiisa ayaynu arki doonaa. waxaa kusii xiga khadir iyo muusa qisadooda. waxaa u dambeeya qisada dulqarnayn. marka qisooyinka la eego, waxa ay koobsanayaan, waxa asal u ah ay dhaadhicinayaan tawxiidka ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qiso walba bilowgeeda iyo dhexdeeda iyo dhammaadkeeda ilaahay xaqa uu leeyahay iyo awoodihiisa iyo wax walba sida uu doono inuu yeelo oo u karo, wax badan aanu kari karin makhluuq, inuu isagu gaar u leeyahay ayaa ka dhex muuqanaya qisaska. marka tawxiidkaasay suuraddu ku bilaabmaysaa, tawxiidkaana way ku dhammaanaysaa saynu arki doono. wayundira qaybaheeda hore waxaa ku jira, wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. waa ilaahay xaqiisa sugaya, kuwa xaqii ilaahay u lahaa ee tawxiidka cid kale kula ciiray, ee ilaahay u shariik yeelay, kuwaasna halkaasaa ilaahay u kuweeday. waa suuradda bilowgeedii. suuradda qaybteeda dambe iyo dhammaadkeeda, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. nafyu shirk wa ithbaatu tawxiid, gaalnimadoo meesha daaqadda laga turayo la fogeynayo iyo tawxiidko la sugayo, taasaa suuraddu ay ku soo dhammaatay. waana qiimaha camalka, waxaa qurxiya, waxaa tayeeya, waxaa tiro u yeela camalka, waa tawxiidka. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ما هذا إلهي باله الذي إلهي بامه إلهي بامه له أنزل سودة شيء على عبدي الدون كي سي أو نبي محمد وحو إلهي كسودة شيء الكتاب كتاب كان رميس كتران قرآن كا ولم يجعل له كتاب كا أميال عوجا وحق الله قيما متوسوي كتاب كاس لينذر بالله سودة شيء سي وديغو ba'san shadiidan balaayo daran si uga digo oo min ladunhu ilaahay agtiisa ka imanaysa si uu dadka uga digo wayubashira almu'miniin dadka mu'miniintaana si ugu bushaareeyo alladiina yacmaluuna asaalixaat kuwaasoo camalla fiican samaynaya muxuu ugu bushaareynayaa anna lahum ajran xasana inay leeyihin abaalmarin wanaagsan maakifiina fiihi way ku nagaanayaan oo way ku xasilayaan ajrigaa wanaagsan abadan weligoodba waa janno way ku jirayaan وينذر الذين كوين النبي قود دقيا أما كتاب كبا قالوا يلي اتخذ الله ولدا إلهي ما أوت سميستي إلمه قال ضطري كوانا الدقنين بلوش هين ما لهم به هذا الكائد هذين وما لهم من علم وحقونا ولا لآبائهم إيقا إيا أبياش مدن علم وما له كبرت وحوينات هذا الكائد هذين كلمة كلمة لقود رواقه تساوينات تاسو تخرج من أفواههم afkooda ka soo baxaysa. ilaahay oo ereygaal iyo aflagaadada loo geysto taasaa kelmad u foolxun. in yaquuluuna maa yaquuluuna ilaa kadiban, been mooye wax kale ma odhanayaan, waa been nimankaas waxay sheegeen. ilaahay baa saa u caddeeyay ummadda. suuradda sidaasaa dhowrka aayadooda u horeeya ay uga hadlayaan nicmada ilaahay ummaddan uu siiyey, nicmada waxyiga, nicmada islaamnimada, nicmada tawxiidka, nicmada digniinta, nicmada rasuulka. intaasiba halkan ay ka muuqanayaan nicmadii rasuulka ilaahay uu sheegay oo dee nebigii in lasoo diraa la sheegay, nicmadii kitaabka oo nebigana loogu mana sheeganayo innagana la inoogu mana sheeganaya la socota, nicmadii digniinta. bal ka waran haddii cadow kugu soo jahaysay ama balaayo, waan cidiba kuu sheeginba calaan calkaaga ama warwarkaaga u badan wuxuu noqonayaa hore waxaan haddii layga digi lahaa. waa iyaduna nicmo kale weeye. nicmatu tawxiid ayaan daro waxaa iska leh qofka aan iimaan lahayn, laakiin qofka ilaahay iimaan uu siiyey kayd weyn buu haystaa.
taana ilaahay baa ina waafajiyey dhowrka arrimood bashanta aayadooda horeeya ilaahay ku xuso subxaanahu watacaala. Suuraddu sida aad arkaysa waxay ka mid tahay shan suuradood oo qur-aanka kariimka ka mid a oo ilaahay uu ku bilaabay ereyga ah alxamdu lilaah. Alxamdu lilaah, ilaahayna aad buu u jecel yahay mahadda, liannahu wuu yeeshay xaq buu u leeyahay dee mahadda. Marka waynu soo marnay laba ka mid a suuratu, labadaas kuwaba ahaayeen suuratu lfaatixa iyo suuratu lancaam. Suuraddana waa suuraddii saddexaada, waa suuratu lkahf, suuratu saba iyo suuratu faatir. Waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay tacliimin, ilaahay uu ina barayo kayfa naxmadu wa kayfa nuqadisu wa kayfa nuthni calayh, sidaynu ammaanayno, sidaynu wixii aanu qalmin uga hufayno, iyo sida aynugu mahadnaqayno. Taasaa ilaahay uuna barayaa, waa dhab weeye. Marka had iyo jeer xamdigiisa iyo ammaantiisa la akhriyayana adigu yaana hadalkiisaba maqlin, laakiin nebi maxamed wuxuu tilmaamaya inuu kuu jawaabayo ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu kuu jawaabayo sida suuratu lfaatixa xadiid ku soo aroray. macnuhu markaa waxa weeye, quuluu, waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadle dhaha, ilaahay baa mahadle. Weliba culimmadu waxay tilmaamaan asha ku jirta alxamdu tusamaa alistiqraaqiya, aljinsiya lilistiqraaq, waa qaybihii ashu a ilaahayda lixda ahaa mid ka mid aho, waxa ay tusinaysaa in wax badan ay koobsanayso. waxaa meesheeda geli kara kullu baa dhici karta baa la yidhaha meesheeda, waa asha ina linsaana ku jirta, ina linsaana lafii khusr, kullu linsaani lafii khusr, insaan oo dhammi, bani aadam oo dhammi khasaaruu bartanka ugu jiraa, yaa ka soo haraya ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Tanna waxa weeye alxamdu kullu lxamdi thaabitun lilaahi tacaala, mahad oo dhan ilaahay baa iska leh. Ta ilaahay si toosa loogu mahadiyey la garay ee la yidhaha alxamdu lilaah, laakiin ta qof si gaara loogu mahadnaqo makhluuqa ka mid a ee la yidhaha yaa fulaan laka shukr wathanaa calayk, ee qof lagu mahadiyo kale xataa taa isaga ayaa iska leh ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo qofkan la yimi wanaagga lagu mahadinayo ee mahadda mutaystay waxaa ka sii mahad badan kii sidan wanaagsan u abuuray, sidan wanaagsanna lagu mahadinayo ilaahay u abuuray ayaa mahadda weyn leh, mahadda weyn leh. Alxamdu lilaah, mahad ilaahay baa leh. Waa xamdun qadiimun wa xamdun xaadis, labadaba isagaa iska leh. Xamdiga hore akuu naftiisa ku mahadiyey, xamdigiisu waa sifooyinkiisii qowlkiisu ee, iyo xamdiga xaadiskii addoommuhu ilaahay ay ku mahadinayaan, labada qayboodba ilaahay isagaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Waa ilaaha soo dejiyey kitaabka, markuu ilaahay sheegayo kitaabkan yuu ku soo dejiyey calaa muxammed calaa axmed, magacyaasha nebigu leeyahay midna maya, sidaynu suuraddii hore ee tan ka horreysay suuratul israa ku soo qaadanay, ilaahay addoon buu sheegay. Taa horeynu soo marnay sifada loo doortay addoonnimada waa darajo uu qofku gaadho ta ugu qiimo badan weeye, inuu addoonnimada xaqiijiyo, hadduu malag yahay hadduu rasuul yahayba ammaanta u weyne waa alcubuudiyatu lilaah, ilaahay addoon loo noqdo. Alkitaab, kitaabka waa la iska gartay, waa kan qur-aanka ah, kitaab kaloo dee gaari karayaa ma jiro. kitaab ilaahay ka yimi iyo kitaab cid kale ka yimi dee marnaba isma barbar iman karaa. Alkitaab, ilaahay kitaabkii wuu ammaanay. macnaheedu markaa waxa weeye nebi maxamedna waa loogu mano sheeganaya, ummaddanna waa mano sheegasho, nicmada weyne ilaahay ummaddan uu siiye weye. Laakiin nicmadaa hadday salugaan ay garan waayaan, markaasi ayaa dara dhacaysa. kitaabka ilaahay wuxuu ku sifeeyey walam yajcal lahu ciwajan qayiman, muu ka dhigin kitaabkan mid qalooca, wax badanoo dadku ay qoraan qalooc baa ku jira, waa run. bal waxaad u fiirsataa shuruucda iyo qawaaniinta iyo nidaamada bashariga ama ardiga ah ee bani aadamku uu qoro, marka muddo la joogaba, marka hore khubaraa loo saaraya iyo dad ijtimaaciyiin iyo dad qaanuuniyiina, markaasaa la odhanaya ha la qoro, waa la qoraya, markaasaa la isku dayaya fii miidaan ilcamal, in la camal geliyo, markaasaa la odhanaya war intaasoo qodobba ayaa socon waayo, bulshadii la jaanqaadi waayo, fashilmae, bal dib ha loo bedelo. marka la bedelmaaba qaar kale la fahmi waaya, kolkaasaa la odhanaya kuwa iyo kuwa maba la fahminba, kanna dhinacan uu ka daliishanayaa, kanna dhinacan uu qaanuunkaa ka daliishanayaa, waa labadaydaba, nin waliba dhinaciisuu ka daliishaday. Marka wuxuu u baahan yahay lifaaq, lifaaq buu u baahan yahay, bal ha la laro. kullu dalika waa ciwajun fiih, waa qalooc ku jira wey.
هذا واحد سكفى أنت مركو إلى هاي كتاب كان يريق الله عمله دين قيم يا هاي بعد سكفى أنت هذا الكوام مفهوم يا منطوق عطين منطوق لشجع وحلقوه هذا وحلاه لقى هو سفهمه مركو إلى هاي الكتاب كان يريق الله عمله وحين كوس فهم نين قيم يا هاي وتوسية حتى أنا كيل لقى سو فهمي هوست لقى فهمي أيه إلى هاي سقى موضوع منطوق وكاني للتأكيد سوى هذا القواعد كايو رجسوا إلى هاي قيما وعمل تواصل إلهي بأوحر ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا كتاب كان يهدوك إيما لها عد آن إلهي هين وحلقها لها إسخلاف فربضا إيا إسكهاري ماد صدحي الله بعد تنسنا هذا العد آي لهايد إلان إلهي هنا هذا الك آي لهايد هذا ملايين دي إسكهاري ماد كيس حجيبه وي صدحي الله تنسنا القرآن كسود دقيق مع ذلك لهي كسف يا الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني وأبو يسوى ذا إقاقية وإسكوى ذا اللماية وأنو إسكو اللفاقية بل هذه أي كوغم مقطع ذيك مركة القرآن كأخرية يسو إنو إسكيك كهريم وضع آيات داني تنك لك هريم يسو تنك لك هريم يسو وأنو كور دعبعين وأنا تفهميني تدك فهم سنو للنقو وأرين تكو عنا تنب محمد عليه الصلاة والسلام أصحاب تيسا مال المال ما كم إذا بوكو صبح إياد أي كمر ميان قرآن كم إذا آيات دليشنا آيات داني حتى سلاة صوت التكالنا سلاة ردي قل كاسور لا تضرب بعض القرآن لا تضرب القرآن بعض وبعض والقرآن كه يسكج هرجينينه قرآن كو يسكون دم بوجه ذا يو يسر رمينا ياه دت كويدية أديا وحفهم ويدين لكن يسود دليشنا هيسك هرجينينا قرآن قيما قرآن ككريم كأسدين هراء وصا شرحني المركب المرئين سورة الإسراء آيات كترتيل هايول إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى حقاب نصاش أجنعي موتنا يا للتي هي أقوى هرنت التوسنيد بضان قرآنك وكوها نونين أيو وحين وحيك كإشارة لهين علماء هذه يتشار آذو دراسية ولوحة آيات قرآنك يقيم لمديسة يعيوش الأنتيس مواضيع لأي كور رمان أما قرآنك بوصابا لغيو سمو قال اي تاسكو قصميصو كتاب كان كريم كا اي لهول ما فرطنا في الكتاب من شيء وحبا اسغا كمان دافين مركو الهي ليه ان ارينتاس سدا الهي او شيغاي تاه سي مو قالو سميص دوري 10 شيء او وحيابها قرانكو المواضع التي يتكلم عنها القران وما لها قرانكو ادو ورميو وحا كميد اركان الاسلام اركان الاسلام اي اركان الايمان بو اد قرانكو او ادكيا او صلايا وانا اساس دي عماش وكيل هيكو أمانين نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا أصحابه آمن الرسول بما أنزل إليه سورة البقرة آخر كذا آخر إسلام كوح يسبربر لقاء الإسلام والجاهلية قرآنكو لا بدأ سوي يسبربر لقاء الإسلام والجاهلية نظام كان سماوي قاء نبي محمد له سور ليبي إسلامك إسلام قرآنك يو بالدقنك وكيانو إسلام ليلاده يا جاهلية ذي هراء إن الدين عند الله الإسلام markaas ay ilaahay u muujinayaa islaamnimada iyo waxyaabaha keensanayso waradiitu lakum alislam deenan waman yabtaghi ghayra alislam deenan falan yuqbala minhu afa hukm aljahiliyyati yabqun wa ayada salaam waxay tilmaamayaan farqiga u dhaxeeya islaam oo aynu qofka diin leeyahay samaawi yahay oo ilaahay xaqiisa ka timo islaamnimada iyo inuu diin la'aan ku sugan yahay waxa quraanku ka warama alikhlas fi deen qofku hadduu dhaqan yeelanayo dhaqankiisa in daahirkiisa iyo baatinkiisa is waafaqsan yahay oo dhaqankiisa daahirkiisa ka booqanaya ee islaamka inuu baatinkiisu la leeyahay oo qofku laba shakhsiyadood aanu yeelanin oo midba de qof sida baalkan la ilaawo jirjiroole ee kolba midab yeesha qofku muslimka ah sida ma aha waxa ku jira baatinkiisa ayaa daahirkiisa ka booqanaya ilaahay ummadaba uu kula dhaqmaya wuxuu quraanku ka marka waxa ilaahay yiri waama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu ad-din haqiqatan iman bu quraanku warama iimanka dhabti waake wa min an-nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al-akhir wa ma hum bi mu'minin wa qara shahadana iimankoodi la diiday qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa islanimani iman lahayn fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fi ma shajara baynahum والشهادة عن رقم كيمر كيل لجواي لورن كرينا الشهادة يعلن تاع مركا حقيقة الإيمان أي قرآن كو صابن دجيا تلما مكب حنا يا سقف كو رعه ضد كو أيو كلا بحان قرآن كو
isagii warramaya haddana qur'aanka laftiisa ilaahay u dhexdiisa kaga warramaya qiimuhu ummadda u leeyahay waaba kaalkan lagu sifeeyey qur'aankii baa inoo sheegaya qur'aanku qiimuhu leeyahay iyo kaalintay tahay dadka inuu u galo markaasa akhrintiisa iyo in akhrintaa la dhagaysto loo aamuso iyo in la rumeeyo oo la barto iyo darajada lagu gaadhayo wuxuu dhanba qur'aanku waa tilmaamaya aadaabta loo akhriyayo waratili lqur'aana tartiila aadaabta loo dhagaysanayo qur'aanka iyo sida loogu camal falayo qur'aanku wuxuu ka waramaa soo bandhigaa alcilmu waalfunuun cilmiga iyo aqoonta faniyaasha kala duwan ee ay tahay basharku inuu ku faa'iidaysto intuu ifkan ku nool yahay marka ma aha oo keliya shay dadka quluubtooda un dhiiri gelinaye waa shay quluubtana dhiiri gelinaya dhaqankana saxayo toosinaya saa darteed baa fadliga cilmiga iyo culimada mid cilmi diiniya oo samaawiya leh iyo mid cilmi maadiya leh labadaba ammaantooda iyo dhiirigelintooday leeyin markay si fiican u isticmaalayaan yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutu lcilma darajaat waqul rabbi zidnii cilma qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun aayaadkaasoo dhammi aqoonta qiimaheeda iyo dadka aqoonta leh ammaantooda ayaa uu ku soo bandhigayaa waxyigu qur-aanku wuxuu dhiirigelinayaa in caqliga la isticmaalo oo cilmiga lala akhriyo oo caqligu keligii aanu shaqaynaynin cilmiga la-aanti laakiin cilmiga iyo caqligu ay wada shaqeeyaan ummaduna tafkiir yeelato horumarkooda adduunya iyo ka aakhirada afalaa yatadabbaruuna alqur'aan innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur fikriga iyo fiqiga iyo caqliga in badan buu qur-aanku ka waramaa dadkana lagu kala saaraa qur-aanku xataa wuxuu ka waramay ashicru washucaraa gabayaaga macnaa gabayga iyo suugaanta iyo mowqifka uu qur-aanku ka taagan yahay suurad baaba loogu magac darayda suuradaha qur-aanka ka mid oo magaceeda la yidhaahdo maxay suuratu shucara marka shayga loo yaqaano aan idhaahna ee gabayga iyo suugaanta isaga laftiisa meesha lagama saarinayo waxyaabaha nafta tarwiixa u samaynaya ama ay caatifadeeda ku yara mafsuudayso laakiin laba qaybood un baa laga dhigay oo qayb diin iyo ilaahay iyo dad ugu hiilinaya iyo qayb intaaba ka hor imanaya oo midina ammaan leeyahay midina eed leeyahay shucarada xagga suurat shucara aakhirkeedaad ka akhrii karaysa addacwatu ila alcamal waxqabsi diin iyo dunyaba inay dadku waxqabsadaan ilaa samadu dahab iyo lacag soo daadin mayse oo aanay gidaaro farfadhiisanin dadku meel un soo yuurursanin addacwatu ila alcamal qur-aanku dadka waxqabsi buu ugu yeedhaya waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh ilaahay baa wuxuu leeyahay camal fala ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintu camalkiina waa la qiimeynaya waa la arkaya ilaahay yascadu alkalimu tayibu waalcamalu saalixu yarfacu ilaahay xaggiisu camalka fiican ilaahay baa aqbala xaggiisaana loo gudbiyaa warbixinta faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah marka salaada la dhammeeyo meeshaha sii fadhfadhiina eh ilan socon maysa halkaa intaa tusbax weynoo lix fuuriyo badhe qaadato inaad tilaawaan khushuucaya dabeetana aad gawdaa wardi ka saartay hadaa maayamshi hadhowta markaa soo baxdu madolan ii dhiiba haddaad shaqayn weyda markaa salaadii kolka dhammaysaan kala shaqo tagabaa ilahay wuhu arsaaqada aan idinku daadiyo suuqa raadsada famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi dhulkii manaakib buu leeyahay mankibka daabadda ayaa had iyo jeer leh waxa uu ka dhigan yahay daabad idinla wareegaysa dhulkii oo la idiin sakhiray iska fuushanaada dhulka iska fuushanaada oo ka dhex shaqaystaba ilahay uu leeyahay anigaa idinku daadiyee marka waa dacwatu ilaa camal ummaddu inay waxqabsato si ay uga maarmi karto cadowga shisheeya camalkaasina mid diineed iyo mid duunyaba uu isugu jiraa qur-aanku wuxuu ugu baaqayaa dacwatu ila allah dadku si ay u miyirsadaan oo quluubtooda ay nafisto oo diiqadda ay uga baxaan inaan dadka dadna lagu xidhin duunyana lagu xidhin jinna lagu xidhin ilaahay lagu xidho oo addoomo ilaahay oo sidii ilaahay uu doonayo inay u dhaqmaan inay noqdaan waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala innanii min almuslimiin waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar ilaa aakhir alaayaat waxa uu qur-aanku digniin weyn u soo jeediyey dadka oo dacwadda ka gaabsada wanaagga fariddiisa iyo xumaanta diididdeeda ka gaabsada eed weyn iyo cadho weyn baa dusha looga turay hadday ammaanadaa gudan waayaan waayo waa arrinka insaanka kala shaandhaynaya ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim
ولهم عذاب أليم. marka waxa soo balaayay waxa ay ku dhaceen dadka amaanadii aqooneed ee samaawiga ha gudan waayay ummadana wanaag u yeeri waayay. quraanku waxa uu dadka ugu baaqayaa janibka siyaasiga, hadday dagaal noqoto inay wax iska celiyaan ee gacanta sare yeeshaan, hadii ay noqoto doodna inaan laga badinin dadka maadaama ay ummada dawadeedii sidaan, hadday heshiis noqotana inay iyadana la dhigaan ay la wadaan haddii maslaxadi ugu jirto. qofka mujaahidkeenna fiya maalba quurayna nambar kow baa laga dhigay ama raqam waaxid tirada dadka xagga hor uu kaga jiraa. intaasoo dhan ba aayaadka ilaahay nagu furaya, wain janaxuu lisalmi fajnax laha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu lxusna. qur-aanku waxa uu aada u dhiirinayaa alcalaaqaat alinsaaniya, bulshada caalamka ku wada noole inay yeeshaan calaaqaad wanaagsan oo hufan oo aada iyo aada u qiimo badan oo ilaahay u jeexay. markaasaa dabeed ragga iyo dumarka nidaamka ay ku wada soconayaan qur-aanku aada buu uga warramay. alusra watacadud, markuu qofku mid guursanaya markuu dhowr guursanaya laga warramay. alxamlu waridaac, ubadka dhalanaya mar uur lagu sidiya mar la jaqsiinaya xaqoodu ka warramay. waalidka iyo waladka, agoontii iyo fuqrada iyo masaakiinta, intaasoo dhan aada buu uga warramay. qur-aanku wuxuu aada u sharxay tanziim alcalaaqaat almaaliya. ummaddu caalamkan marka ay ku nooshahay kudkude ma aha oo ciidda un cuni maayaan, laakiin waxbay intifaacsanayaan, way dhaqanayaan oo way dhisanayaan, wuxuudaasi inuu usocdaan si saxan oo hufan oo aan dadka qaarkood dadka kale ku dul noolayn ama sidii gofanaha aanay jaqaynin. marka nidaamka dhaqaale wuxuu u dhigay qawaacid iyo shuruuc iyo aadaab ummaddu ay ku wada socon karto. markaasaa dabeed sida loo soo shaqaysanayo iyo sida loo bixinayo iyo aadaabta qaniga iyo faqiirka iyo xajriga iyo tafliiska, alxajru waatafliis, goormaa qofka tasarufka maalka loo fasaxaya, goormaase laga xidhaya ishhaadka markhaatigelinta, is-amaahinta iyo nidaamka ayaalna sii qoraalkeeda aayadda u dheer ee aayatu dayn la yidhaha suuratulbaqara aakhirkeeda ayaaba mawduuca ka warramaysa. dadku dee kolay noolaan maayeen tan way ka tegi doonaan, kii dhaqday laftiisu waa laga dhaxli doonaa una dhaxalka iyo axkaamtiisa, suuratu nisaa bilowgeeda aynu kusoo marayna. alcalaaqaat alqadaa'iya, dadku isag joogi un maayaane cadho iyo caatifadba way leeyihiine, markay dhaqdaan ay dhargaan way isqardoofi doonaan, dabeedna way iswada dakhriya, way iswada diliya, way iswada qabsan. nidaamkii garsoorku qur-aanku u jeexay waan ixkum baynahum bimaa anzal allah, nebi daawuud iyo nebi sulaymaan oo wax garsooraya adi beer cunay ayaa qur-aanku uu qisadooda tusaale inoogu soo qaaday oo uu ku guulaystay garsoorkaas sidii sawaabka ahaa inuu asiibo nebi sulaymaan, ilaahayna waa ku ammaanay. fafahamnaha sulaymaan, qiimaha qadaagii garsoorkuu leeyahay iyo inuu cadaalad noqdo ayuu tilmaamayaa. alcalaaqaatu siyaasiya walcaama, nidaamka xukun ayuu qur-aanku aada iyo aada u soo bandhigayaa iyo tayada uu yeelanayo. waxaa laakiin kow uu ka dhigay asuldatu lilaah yuurithuha man yashaau min cibaadi, awoodda u sarraysa ilaahay baa leh, kitaabkiisa samaawiga qayimka abaa leh, isagaana laga qaadanayaa sida dad loo hogaaminayo loo hagayo. ulul amarkuu ka warramay, dadka raciyaddaabuu ka warramay, nidaamka kala hagaya inuu kan yahay buu sharxay. ashuura wadatashiguu dhiiriyey silmiga iyo nabadgelyada, intaa wixii kasoo horjeeday iyo mu'aamaradda cadowgana aada buu qur-aanku u baraarujiyey. ugu dambayntii qur-aanku kama u tegin xataa dadka qaybaha caafimaadkooda, caafimaadkooda jirka iyo nidaamkooda sixad iyo inuu ka warramo. waata la yidhaahdo aayad qur-aanka ka mid aba waxay isku fuuqsatay ama daliilba ay u noqonaysaa qaybta caafimaadka bulshada. ilaahay baa wuxuu uhi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo haad gudbina. cudurada maanta laga cabanaya laba daweyn kari laayahayba waa cudurada ka dhasha baa la yidhaahdaa dheragga iyo tarafka, way ka dhib badan yihiin kuwa ka dhasha faqriga iyo gaajada. waaba sidan ilaahay u sheegay, cuno oo cabo oo dee haxadgudbina. markii la cunay ee la cabay ee dhan walba loo riday ee laga joojin waayey ayaa waxaa ka dhashay kolestaroolkii iyo dhiikarkii iyo macaankii. markaad dhakhtarka u tagtay wuxuu ku leeyahay dawo ma jirto sheekhowe, la saaxiibu la saaxiib intaad dhimanayso waaye. macnaha akaluu washaribuu waasrafuu, intay cuneen ee cabeen bay ku israafeen. waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam maa malaa bnu aadama wicaaan sharan min badni, qofku waxa fujaanka ama weelka ugu dhibaato badan uu buuxiya caloshiisa uun,
إدخال طعام على طعام يضر المعدة لكن كي هراء كتيرا كدن بلغة دول قليا علاش علاش هم بردبابون نبي عليه الصلاة والسلام دائما كنختار كوصوق بدن الدنيا وكا كور رما سيد الله قد وين يعنى حنونك حنونك انتا صعنا والغا إلالنا انتا صعنا والله استعمال ترتيب تعنى دي ميلس كاقصة وحبه يدى اتكاقة كوحا كور رما كي دوا دي انتبوتك انتا الله صعنا في كاسا وصوق بدن منك وحورنا بآياتنا أصلوا عموما وحورنا وكا تشيدنا قفك إسكا أورانا يمرك هذه يتشار ليلة دين تيلاهي الله قد قمو والكتابك ما يساقوا بوربوران بينو قادنين كتابك ما يساقوا بوربوران بينو قد قمينا قانون بينو بحانين نمبر واحد نمبر فور نمبر اي دين وحاق رأيه أنا كاينو جهليون هايو لكن قرآنكو قواعد عام كابو بحيي وحيابا قار كود سخاصة وطابت وحيابا قار كود نوال لغا قياسنا يا عموميات كاسي سوهس كليا ما فرطنا في الكتاب من شيء انت سي إشارة إنه قفلاً إلهي سبحانه وتعالى وحاو كورم كتاب كان مت سين اسمها بيدهم قري قدت كون كورم يماها لكن أسأل كيس وحاو يه إنه إلهي أطعمها كحرية بد بعد ذا آخرة سعادة ذا دنيا آخرة أنا أي سير كشرت بقاس إلهي وحاو اللي ينذر بأسا شديدا من لدنه بلا يا طنبيسة على الله يرعاه كاسودت كوجد جاية وكي إلهي ديدا رسولك كسي شيء كسي كارك عصب لا تجية يدقنين تها كيسو إلهي الرسول شيء كتاب كان كحد منا بشار الله يسوع فرحه وده ودير هذا وآنو عاجسين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وحنين بلن قادان لين مال لقدر كإيمان يعمل صالح يسكت لا يوم أجري وناكسن أجري وناكسن وامح ما كثينا فيه أبدا وامد لقول نجانا يواشنا ده واشنا way hadaba ajriga wanaagsan iyo jannadaaba wax asalnimada ku sii jinaya jiro waa iman laanta waa shirkiga iyo gaalnimada kana laga dig way yundir alladina qalu takhadha allah waladan kuwana u digaya kuwa ilaahay intii af lagaadeeyeen afkood ilaahay gaaray adabta daran ay ilaahay baa wad samaysay macnaheedu wuu taal daran yahay wey hadii la yiri wad buu samaysay aadamu huwa yahay waxba kama duwana wuxuu leeyahay baahi ما مخلوق وكلام آدم هو بذو بحري أوريب ولاية هاي وحاسو بلاية أبا كهوس شر ولد ولاية ما لهم به من علم ولا لآبائه دليل ما هي يعني يجي أبا يشوت تونا أوبت كإلهي وصوغات أرين عقيدون دليل الله لنا وعيبوي تلو ميسان كيدوامح كبرت كلمة تخرج من أفواههم كلمة أفلقي إلى هذا تصاوح وارن قفك أفكي سيح ما إلهي وقاري أوحك غشاري تصاوح لكن وحلا مذا كي إلهي عايبا كي إلي ولد بول لي إلهي قاو حاكو سمي كي إلي بالكور وحانو لانا كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا وحانو يستاهل أبال كيسين لما ريو لبضين لوض لغا صوصارو وان لسي ايقا نمبا فلعلك وحدو لواتي نبي محمد وباقيع نفسك إنه نفتا ذهلاكتو على آثارهم راتكو ذا سيدة الدبق علينيس إن لم يؤمنوا إن آل الرومين دلادت بهذا الحديث قرآن كان إن الرومين وآيان دلادت آيات رات كودي دبقوا ليسات كود ضبحيط أسفا مروغا دلادت أذيك وكم مروغا يسان إيمان الآن تود إنا جعلنا وحانو كردق نيبو لهيد ما على الأرض للك قود كيسا وحصارا زينة وابلع لسيي بني آدمك زينة دا سوالها للك وصق ناضي لنبلوهم سيانوغو امتحان الددك أيهم أحسن عملا كود عمل وناكسن الزينة داسي وناكسن واستعمالا وإنا لجاعلون وحانو كيالي دونا ما على الأرض للك قود كيسا وحصارنا قرحين ايه سعيدا وحيدا جروزا او دريهون نق اوهون انفع بلاهين والله سفيبا لقريك دونا ساسا إلهي وتلماما وحاو حسين نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب كي لقو سودة شيئي موها كرانين توحيد كلا فراي مو هكرنين قرمت كودت كوسمين أي رسالة مو هكرنين لكن وحو أوجد تسيدي وقعد كيد إلى إلهي وقمر خاطي فراي سيدي وضدك دودن دين توا دو عقيدة توا دو إيه سيدو تأول دب أردي إنه نفتي سيبك وهلاقي قريبة آية دورة تناك لشيء جي إلهي بعد فلا تذهب نفسك عليهم حسرات ده نفتا دي مروجة يلا تجي وَنَوَدْنَهَا بَكُوْجُوْجُوْ يَقَارِي سَدُوْ دَبَقُوْ عَلَيْنِيْسْ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُوْ فِي ضَيْقٍ
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن أشهادا وين أيض نفتي وهو لاقي يعني القاحين هالك كفكر كأرجن ينو يهاي نبيه نبي الرحمة نبي جن حريص عضتك قال لي إسلام دوحه تعليه إن يوضح نوران أو أي وضح هجاجان بتعليه مركزا كوا قال هذا كم ذي حق وين معناها ما قال عيد بدن تبص عطه رئيس بدن بسارج النبي عليه الصلاة والسلام إن يصو إسلام إله إسلام كهبلي هبل كحوتي بورني قارب دعاء الله أقبل صو إسلام عمر بن الخطاب كم ذا رضي الله عنه وأرضاه لا تنسي إسلام كقرب قلي قال أنت حمزة عمر يصو إسلامين أي على جهة ردتك مسلمين ترى الله عجب شغليني مركوح كل حد شعلابة يقف كم قضى يتمرت له شركة كوب حين يا شيطان ككوسا عليا إنه إسلام كيسلك قرب تاجله السؤال يقول لحج عليني آت بوجوك عليني مركز سال يدواكم طاقع نفسك على عثار تسأل قدونا يقفك قفك ما تش على مسلم كاهي داعيها هدد دونا ينو بدبادي هدد كونها لك سمان إنها لك سمان أنتوا حج هذا لقوا قولوا إنها لك سمان مدوني لكن وحد دونا يا أو وهر ريا إني أن هرم مران أو أي هجاجان أو أي هلاك النبض جلان أيوة عليه waxay muujinaysaa inay ku soo ururineyna la xajalada nabiga dadka qabay calayhi salaatu wasalaam inaguna ay tahay inaynu kaga dayano asafan illa biyumina bi hada alhadith asaf quraan kan markay rumeyn waayeen ayaad murugo badan qaad asafan adigoo murugaysan way waxaadaba ilaahay u tilmaamay dadka maxaa si yariye nabiga ka yariye quraanka ka yariye dawa dunyada ee dalalkeeda shaytaanka oo taasadu garaacayo erayay ka sakow haddana wuxuu kaga faa'iideynayaa waa ziinatan ala al-ard in yaro dhalalaalaho adduunyada guudkeeda zahra iyo ziina ayuu mataa al-hayati dunya erayadaas uu quraanku isticmaalaa waa wax aan barwaaqnimadiisu jidri ahayn ama dhab ahayn ama waarayn ama isbedelaya ee sunnada adduunyada marka sidaa u eegto wax kasto la dhaqdo iyo wax kasto la dhisto iyo wax kasto la beero muxuu ku dambeynaya in yar kadib dee uu duugoobaya wuxuu u baahanayaa tarmiim iyo tajdiid in dib u habayn lagu sameeyo aan ki dooga haye ki cagaarka haa uu qallalaya wax sidii lagu sameeyay in ku jooga miyeyno hayna meeshan sidii uu lagu sameeyay haduu guriga yahay iyo haduu beer yahay iyo haduu dad yahay dad iyo dunyo iyo daaq sidii uu ku bilaabmay ee uu ku wanaagsanaa waxa halka lagu hayaa lagu hayo laakiin alaabta jannada waxa la tilmaamay dadka halka ku nool iyo waxay ku haystaan inuu yahay original originalkii asalka ahaa oo aanu isbedel yeelan original aan isbedel yeelanayn weey orinjiyeyna uma baahna habayna uma baah dadkuna ma gaboobay isma bedelaya alaabta taalaana uu ku suuq laayahay cidii jadiidin lahayd ama hagaajin lahayd way ku suuq laadaa waxba iska bedelaan shay waliba sidii lagu siiyay buu yahay taas ayuu ku hagaajin marka ziina waa shay bilic lahaa maalmaha hore dadna isbedelay إنا جعلنا ما على الأرض زينة وحدولك جود كيس بلعدي محوية وأوح الله وحطت كوها وهي هاي وكوها لك سماي ودب أردي هديت هاي حالة يهديت هاي مال يهديت هاي قريو يهديت هاي بيرة كل ذلك وما على الأرض وحال السيادة كهنتها وحو إلى هاي أسي لنبلوهم أيهم أحسن عملا إلا هو اللودي بيه ودو يدي بابحا لقو قرحيي دوليا ليه dadkii baa la leeyahay talo keeba dhinaca khayrka la uga faa'iideynayo amal wanaagsan ka keenaya keeba sida xun u isticmaalaya waxa la ino dhiibo dhan waa taa aayad way tilmaantay marka in dadkii ay wax dhaqdaan oo ay wax hagaajistaan oo adduunyada horumar ka sameeyaan ilaahay ma diidina wax uu dadka dhulka dushiisa u saaro bilic iyo siina abaabo ku tilmaamay cidda taa ka soo horjeestana waa u jawaabo wuxuu qul man xarama ziinatallahi allati akhraja liibaadihi wa tayyibaati min arrizq أنا سيئة كحالانتين مينة بلعدة الدنيا هي دونيقة وناك سنة حلاشة ينتدك سيئة حلال بيوين لكن سيدة في عوانة واستعمالات هسالة دونية مركا وين كو امتحاننا كحولها فراها بدن لسيئة كالعقت فراها بدن لسيئة وحال إيقا يأولي نبلوهم أيهم أحسن عملا كيباسي وناك سنة واستعمالات إلا زينة داني وحا هي السيف لا أفله وأفك خير كان الله أقول له فنكره أفك شر كان الله أقول له فنكره xoolaha ka loo dhiibay ee masaajidada ku camiray ee madaariska ku camiray ee masaakiinta wax ka siinaya ee cilmiga ku horumarinaya ee dadka manaaficooda ku horumarinaya ee taa nisba weyn iyo percent fiic qayb fiican ka siiyay bulshada
iyaka ifsaadintooda iyo dumintooda iyo kharaabintooda iyo qaybintooda isagoona uu isticmaalaya dee labada waa laba xoolo loo dhiibay labadaba xoolaha loo dhiibay oo lagu imtixaanaya laakiin maalmo yar unbay haynayaana dee kuma waarayaan gacankuhaynta xoolaha ciddii loo dhiibay bee caalamkan ku nooleeye ilaahay u dhiibunbaa kala wareegaya ilaa mustakhlafiin bay ku ahaayeen waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih mustakhlaf macnaha wakiil baad kaga tahay ilaahay kusimaad ka tahay xoogaa muddo cayiman unbaad gacanta ku haynaysa marka ilaahay baa kaala wareegaya dabeedna ilaahay wuxuu leeyahy wainnaa la jaaciluuna maa calayha shaciidan yuruza dhulka waxa aan ku qurxiyee dadku ilaahay u seegeena ay ku halaagsameen ziinada ah ee lagu tijaabiyay anaa kala wareegaya marka dhulkan dushiisa waxa yaaloo dhammi saciid buu noqonaya jurza saciidku ciidda waa la idhaahdaa saciidka bannaankana waa la idhaahdaa id tusciduuna walaa talguun marka bannaanka sii yaacayseen maalin asxaabtii nebigu ay jabeen uxud ayaa markii dambe ilaahay qisadii dib ugu soo celiyey cajalada loo soo celiyey ayaa la leeyahay xusuusta id tusciduuna walaa talguuna calaa axad markii sii yaacayseen ee cidna aydaan soo daymoon karayn bannaanka sii ordayseen marka waxaa laga dhigayaa waxalla halkan yaalla bannaan buu ilaahay ka dhigaya juruskuna waa meesha dirida ah ee aan waxba ka soo baxin bannaan nag adaan ka dhigi doonaa buu ilahay waxa meesha ku haysaa markuu siidhigiisa ilaahay afuufo daaraha dumaya oo buuraha meesha ka baxaya oo dhirtaa meesha ka baxaysa waa dhulkiibaa ilaahay isbedel uu ku samaynaya waaye qisaskii baynu markaa galayna qisadii u horeysay oo qisatu asxaabi ilkahf qoladii godka galay qisadooda halkan unbaa lagu tilmaamay qur-aanka suuraddanna waa loogu magacdaro suuratu lkahf waa qoladan qisadooda meesha lagu sheegay daraaddeed baa loogu magacdaray qisasku had iyo jeer marka qur-aanka dadka loogu soo gudbinayo ma habboono oo keliya sidii sheeko un in loo dhagaysto laakiin waa sheeko ay wehelinayaan casharo iyo cibrooyin laga faa'iidaysanayo dadkana ilaahay ku tarbiyaynayo oo tarbiyada u weyn qisaska laga qaataa waayo qofka marka wax looga waramo waxaana uu ku qanco runnimadiisa waxbay ka bedelaan waxbay ka bedelaan oo wixii uu ku jiray waxaa halkaa lagaga dayriyay lagaga digayna wuu iskaga baxaa wixii halkaa qisadaa loo sheegay lagu ammaanayna wuxuu isku dayaa inuu maxay fuliyo ayuu isku dayaa marka tarbiyada iyo dhismaha ummadaha qur-aanku uu dhisayo in fara badan baa laga helaa qisaska marka nimankani niman dhallinyaraa bay ahaayeen saa daraaddeed baa mawaaqifta ay qaadanayaan iyo maqaaladooda iyo hadalkooda iyo miisaanka uu qur-aanku saaray intaba qofka dhallinyarada ah ayaa ay tahay ugu horeynba inuu qaato iyadoo ummadda islaamka oo dhan guud ahaanba ay tahay dee in ay ku dhaqmaan wixii mawaaqifta qoladan shabaabkan haddana qofka shaabka ah ee dhallinyarada ah wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee ammaanta halkan lagu ammaanay arrimahan soo socda isaguna runtii waxa u qaadanayaa inay tahay wax ilaahay uu jecel yahay tahay inuu fuliyo ummadihii horey ka mid ahaayeen adu waxyaabo badan oo ku xeeran oo qisasaho laga sheegsheego oo kutubaha qaarkood qoraan oo aan sanad lahayn way jiraan laakiin inta qur-aanku inoo sheegay intaasaabay naga filanba inay niman dhallinyaro ahaayeen wakhtigii nebi maxamed ka horeeya ummadihii horeyna ay jireen ama reer banu israa'iil ha ahaadeen ama ha kasii horeeyeen ummadoodu ummad gaalaa inay ahayd maca madaxdooda iyo dadka xukumaya dad gaalaa inay ahaayeen la isku dayay dadkan in lagu qasbo diintii kufriga ee dadkoodu ay haysteen iyaguna intay is-uruursadeen inay arrintaa ka dhiidhiyeenay diideen waxay diideen inay gaalnimo dad ku raalli geliyaan waxay dooneen haba lala dagaalamee inay ilaahay iimaan ku raalli geliyaan inay ammaanada quluubtooda la dhiga xaqiijiyaan taasay dooneen tii waxay keentay inay xamili kari waayaan dadka dhexdooda inay sii joogaan dabeetana cusla ayay galeen meel gaara bay u baxeen godkan qur-aanku uu sheegay ayay galeen kahf iyo khayr baa kala jira kahfigu waa godka weyn ee sida aqalladoo kale loo galo khayrkuna waa godka yar ee kooban ee qof iyo labiyo saddexay geli karaan labaduba laakiin buuraha ayay ka samaysan yihiin god kahfiga iyo khayrka labaduba waa god la galo oo buurta una nimankaasi halkaasay galeen halkiibaa dabeetana ilaahay uu seexiyey
سنده القرآن كو شيقي دونه ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 صدح بقول يا سقال سنة هلكا لا سو تشيفين او اي سيخدنو الى هي وسيخي سبحانه وتعالى مدة دير كدي ودي مدة القرآن كو شيغايا يدا اومدي هره اي دولكا او سو يعان اي كسو قخين بمهش كبخين الى عيد ولي وقتهم بين لهدا عيد ولي با هدم دم ليسو هدق دق ليسه وقت يارون بين لهدا كوي مهش لو فدي وايدو وقتيغودي تيغو قار كلا جوغا ايا الى هي سو توسيي سو ددكن و خوتو سو 10 لاغا قاطو او الى انغو aynu durusiya 10 uga helo markii dabeedna dadkii u arkay waqtigoodii u dhamaadeena saasa ilaahay ku socodsiye marka waxa aan meesha ay ahayd meeshaas nasku macayimin nimanka magacyadoodii ma sheegin taariikhdu waqtiga ahayd nabi maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam ma sheegin inta loo dhan hadii maslaxadi ay ku jirtay iyo faa'iida quraanku kama tageen ilaahay dadku u faa'iideynayaa laakiin inta faa'iidada iyo nuxur kale waa inta halkan ilaahay uu ku saafsaafay ee ku cadcadeeyay intaasa nuxurka iyo wax la sahay qaadanaya waa inta weey ay tahay inaynu aad ugu fiirsano am xashibt ma waxaad u malaysay nabi maxamed waa la weydiiyay calayhi salaatu wasalaam inkastoo suuraddu ay ahdigii maka soo degtay haddana markay xagga u safraan madiina qolada quraysheed yuhuud baa wax ku soo akhri jiray ku soo afuufi jiray niyad la joogaa ninkii soo baxay ee maxamed sheegtay haa uu dhala jooga ka weydiiyo marka qisadan iyo qisooyinka soo socda qaarkoodba su'aalo la soo faray bay ahaa nimankii quraysheed oo yahuuddu ay soo fareen si hal xidhaale iyo caqabad lagu hor joogsado nabiga looga dhigo calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyana ilaahay baa ka xil qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaabta markaasaa la dhiibayay ama xasibta ma waxaad u malaysay nabi maxamed oo anna asxaab alkahf qoladii godka galay war raqiim iyo looxii ay siteen magacyadoodu ay ku qornaayeen kaanu inay ahaayeen min aayaatina iyaga oo ka mid ah cajaban wax lala yaabo markii lagu weydiiyey waxaad arintaa u aragtay inay tahay wax cajab leh ilaahay baa laakiin kaaga jawaabay id waqti xusta bi maxamed awal fityatu nimankaa dhallinyarada ahi ay tegeen ilalkahfi godkii caanka ahaa ee ay degeen faqaaluu waxay yidhaahdeen رب أرن كودي وحي كبلا بين دعو ربنا يا ربنا إله يقيو آتنا من لدنك رحمة حقا قال نقصي نحريس نحريس ما لقونا بدقلي كراية وهي لنا وحد نودي يا رسا ودي سقوكا يهجا جسا من أمرنا يضع الرماها أي كمده رشدا حنون إله يو نهجاج كسو نحب احنا ماشي أنو توقني رشد إله وسيدة صنقو حنوني فضربنا إلى هيد دعوذي وأقبل يوحي فضربنا وحانو يالنا على آذانهم لقهودي النوم أو الحجاب لقهودي وحانو صارني وحمقلك كحني أما فضربنا على آذانهم لقهودي بانو سيحيني وي ساحرين هردا لقه الله صار في الكهف قد كدحدي سيبا ساحرين سنين عددا سنظر ترسم أو ستردو القرآن حقا تنبو كشيغي صدح بقولي دارالة halkaasay jiifiyeen thumma muddo dheer kadib muddada kadib 300 sano kadib bacathnaahum waanu soo aakhira toosinay waanu soo noolaynay linaclama si aanu ogaano dadkana ugu muujino ayul xisbayni labada qolo kooda waa laba qolo waqtigaa jooga murmaya labada qolo kooda axsaa koobay limaa labithuu muddadii ay nagaayeen amadan xagga tiraahaan muddadii ay nagaayeen halkan bal cidda qiyaasi karta ee garan karta qaar yidhaahda war waqti hore ahaayeen iyo qaar yidhaahda imika ahaayeen si dadka cuquushooda iyo garaadkooda iyo miisaankooda loo tijaabiyo iyo mawaaqifta ka qaadanaya nimankan waaya haddii lagu su'aalay nabi maxamed oo asxaabulkahf arrintoodii waxaad u malaysay inay tahay cajaba inay aayadaha ilaahay la yaab kale ka mid tah awoodaha ilaahay awoodda ilaahay muujinaya taasaad u malaysa waanay tahay ficla marka asxaabul kahfi waa qoladii godka galay raqiimkana macnayaal badan baa lagu fasiray waxaad se moodaa culimada tafsiirku inay u badan yihiin maadaam raqmigu uu ahaa qoraalka iyo kitaabada raqiimkuna waxa weeyaan kitaabkii la qoray marquum waa marquumun fiih waa looxii lagu qoray asxaabul kahfi magacyaashooda oo isaguna meesha u yaalay
iyaba la yaabay lahay. iyagii iyo qoraalkoodiiba muddada intaa le'eg ayuu halkan yaallo aan waxba iska bedelin. ilaahay baa markaa qisadoodii wax ka tilmaamay. wuxuu yidhi niman dhallinyaraabay ahaayeenoo god galay alfitya, waa qofku marka uu ugu cimrigiisu ugu wanaagsan yahay, dhallinyaro xoogan yahay weeye, hadduu markaa xaqa uga faa'iideeyo iyo wixii ilaahay raalli gelinaya, ammaan aad u badan buu leeyahay. mawduuca waataynu xalayta ka warramayne dadka shabaabka ah iyo waajibka la gudban iyo fursadaas qiimahay leedahay. waxay ka bilaabeen xooggooda kamay bilaabin, dhallinyaronimadooda kamay bilaabin, xoolo ay sitaan kamay bilaabin, ilaa lacag bay siteenoo marka dambe ay la soo bixi doonaano qur-aanku xusayaa lacagteen iyo kaashkeenu intuu ina wadaya iyo arrimaha iyo bal idaaradii noogu sameeya iyo bajadii noo baaskareeyayo iyo wallaahi niman dee dhallinyaro fakan karaya ordayaynu nahay waxaa kamay bilaabin, laakiin ducay ka bilaabeen. waxay og yihiin alla yaqaanka ilaahay ku tirsadaa inaanu iilanayn. rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashadaa, ducadaasay ka bilaabeen. qofka muuminka ahina marnaba ilaahay kama maarmayo rabbi barigiisa, meel kastuu joogo, hadduu ladan yahay iyo hadduu dhibaataysan yahayba, ilaahay ducadiisa ilaahay la baraya subxaanahu watacaala waa aslulcibaada. cibaadada waxa aad ka run sheegtay dhuuxeediina abbaartay markaad isaga barayayso, leanna addoonnimadeeda xaqiijisay inaad baahan tahayna waad muujinaysa. ilaahu naxariis nasiih rashad hayi' lanaa min amrina rashada, noo diyaari hanuun sidaa weeye. oo naxariista ilaahay haddaad haysatay iyo hanuunkiisa, dee maxaa yaa ku halayn karaba, yaa ku halayn kara. darbigu macnayaal badan buu yeeshaa qur-aanka dhexdiisa. waaakharuuna yadribuuna fi lard, dhulka waxaa jira buu yidhi dad kale oo soconaya. marka daraba allaahu mathalan, ilaahay tusaalu yeelay, waa daraba oo bimacnaa jacala, daraba allaahu mathalan, daraba oo bimacnaa yusaafir, iyo daraba oo sida halkan oo kale waa tiyaduna jacaladii, wuxuu ilaahay yeelay dhegahoodii ayuu hurdo yeelay. macnaha dee qofku waxba ma maqlo kolku seexdo, ilaahay wuu seexiyey wey, wuu seexiyey sanada tirsan ayuu ilaahay seexiyey halkaa. uma bacanaahum, uma tartiib bay faa'iidaysaa baca taraaqi, taraaqina waa bixasabi, taraaqigu marbu saacada noqdaa, umadu ay faa'iidaysaa, dibdhaca ay faa'iidaysaa, marbu saacada noqdaan, biluu noqon karaa, sanaduu noqon karaa, sida halkan oo kale. markaa waan soo saarayba ilaahay wey, uma ay qadnaahum ilaahay mu odhanin, laakiin wuxuu ihi uma bacanaahum. bacigu muxuu sheegayaa? waa soo noolayn, sida dadka dhintay aakhiro ilaahay uu soo bacsinayo, uu soo saarayo, sidii oo kale kuwana ahaayeen. 309 sano dadka halkaa jiifay, dee waa dad geeriyoodo ilaahay uu soo nooleeyey. si kale haddaynu u dhignay qisadu arrimaha caqiidaday daweynayso, waxaa ka mid a rumaynta aakhira, waxaa ka mid a soo noolaynta. dadkaas 306 halkaa jiifay ee aan ciiduna cunin jirkoodii, wax kaloo wax ka bedelayn aanu jirin iyo xayawaan cunay, kol hadduu ilaahay halkaa ku ilaaliyey, dadka qubuurta uu geliyeyna iyagoo dhammaystiran inuu soo saaro wuu awoodaa, maxaa loogu diidaya? linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amadan, laba xisbidaa jira oo waynu xagga dambeynu ku arki doonaaye waqtigaa iyaga la arkay arrinkooduu soo shaacbaxay. ummadihii meesha ku noolaa dad wanaagsan iyo dad xunba waa yeesheen, mawaaqif bay ka qaateen, arrinkooda waa laga dooday, bal si loo kala ogaado cidda doodoodu ay wanaagsan tahay iyo cidda sawaabka waafaqda si loo ogaado. naxnu naqusu calayka buu ilaahay yihi, waanu kaaga warramaynaa nebi maxamedow naba'ahum warkooda asxaabu lkahfi bilxaq, waa war ilaahay oo xaq ku socda, war ilaahay xaqdarro way ka fog tahay. innahum fityatu, niman dhallinyaraabay ahaayeen, aamanuu birabbihim, ilaahooday rumeeyeen, wazidnaahum hudaa, annaguna hanuun baanu u kordhinay baa ilaahay wuli, warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodii baanu giijinoonu adkaynay si aan loo derderin, id waqti xus ama id waqti baanu iimaanka u giijinoonu qalbiga u adkaynay, qaamuu ay istaageen, ummadihii shisheeye aragtida liidata lahaabay hortooda isla taageen iimaan la'aanta faafinayay, faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbu samaawaati waalard, rabbiga iyagu waa ilaaha samooyinka iyo dhulka abuuray, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, inta ilaahay ka sokaysa annagu cid kale caabudi mayna ragow,
لقد قلنا وحن كل واقنا إذن هدان عيد كلا عابدنا شطط عن هذا الدم بيا أيام نقصوا يا ريت هلا كما يابو ويسي وذنو إيجي بس قنعنا يا ضد كنا وش يجي وحيد هذا ها أولاي كون نوعني إن هرت هاجني قومنا وطلق يو اتخذوا من دونه آلهة أنت إلهي كسوكي سي إلهي السمايستين يا عابدان لولا يأتون عليهم وما حيوكين وين عابدي دا إلهياشا بسلطان بين دليل عب ما يدليل عبو كان فمن ظلموا يا كقرد رب ذن بين هذين ممن افترى على الله كذبا عد إلهي بينك الشيك تدين كالكتي يا كظلم بضن بين على كساوليت وإذين يا يعني. يجي واسي والله هذلا أصحاب الكهف يا وحيد هذين وإذا اعتزلتموهم واركوا المركة كفقاتها كون اسدح شوقي ما ينوين وكسعنا إلى إلهي دراتي بين وقع حينا وإذا اعتزلتموهم مركة قوني وقع بحران وما يدعون إلا الله وما يعبدون إلا الله وحي عابد يعني يقوى مركة وكان أحبحنا إلهي مو يعني إلهي سيكا كدرك ما ينه فأو إلى الكهف قد كي نجاي عنكها ينشر لكم وحوئنين بلارين دونا ربكم إلهين الله من رحمتي نحريس دي سو إذين بلارين دونا أو إذن كفلين دونا ويهيئ لكم وحيدين ديارين دونا من أمركم الرميهين مرفقا دبع سنان يا هذا وحفرج النافرية وحنود دبعين دونا قد كهلا ينكي ساسا لغو قوانس قصة دو دي مركو إلهي سواب باندقاي يا مواقف تو دي أي قاتين وحي نقضي قار رحل قلع إلى قيامها للأخرية قف كستو عدو كسوة جهيستي إيمان كيسا وكوير رينو وهيشن كرو وايه warkoodi ana xaq ugu sheegaya maxaa laga bilaabay warkii innahum fitya liman dhalinyaraabee qaar ruug cadaaya qaar waay aragnimo badan leh qaar khibrad badan leh qaar la oran kara umaday soo hoggaamiyeen cidna ma ahayn innahum fitya alfata waqafku marka uu shabaabka yahay fi xuduud al 20 laba tanjir eeriyadiisa marka uu yahay baa lagu tilmaamaa inuu yahay alfata qaangaarku wax yar dhaaf haddana iyaga oo sidaasaba markii iimaanku uu qalbigooda galay waxay arkeen ana ummadii bay arkeen oo sanamiyaal caabudayo qaar kood xayawaanka caabuda jireen oo qaar kood qoraxdii dayay caabudayeen oo aad u liid kolka hadii jeer ilaahay uu qofka la doono hanuuna deenurku uu birbiriyaayo aqligi wanaagsanaa ee fidrada waafaqsanaa wax lagu miisaami karayay ba markii uu soo noqdo oo kolka do fiirsata siirada asxaabta waatee ka warramayna laba dhalinyaro reer Madiina oo markuu Ilaahay Islaamkii la doonay ayuun bay eegeen uun ilaahayaashi aabayaashood caabudayeen ee haddii ayagu ay soo gaareen muddadii hore ay la joogeen dabadeedna waxay arkeen inay qoriyo meel lagu tiirtiiriyay waa kuwi habeen ba gacan ka goostay luka goostay shitay dhaxantii Madiina ka shitay habeen ba sayn u goosanayeen odayaashu markay u yimaadaan ay u karkarayeen ayaa habeenkii dambena ay baqtiya lugta ugu intii yareeda soo hadhay ugu xireen odayaashii subaxdii bay u yimaadeen dadana gabayaa bay ka dul tiriyeen ay leeyihiin wallahi ilaahayaashani kol hadda ay baqtiya iska celin kari waan iskana furi kari waan arrinkoodu inaanu istaahilin la sii caabudo odayaashiina halkii bay kaga tageen marka taas waxay tusinaysaa aqliga wanaagsan iyo xikmadda iyo nuurka iimaanka ayaa ilaahay qofka qalbigiisa u dajinaya marka saa xikmaddu afkiisa ka soo burqanaysa qofka marka fitya waxa u horeeyay ilaahay uu ku qiimeeyay xoog iyo xoolo iyo tiro iyo waxa midna ma laakiin waa maxay aamanu bi rabbihi ilaahay bay rumeeyay ilaahoodi idaafada eeg aamanu bi rabbi ma laakiin aamanu bi rabbihim ilaahoodi iyaga abuuray ee ka mudnaa inay rumeeyaan ayay rumeeyeen marka hadii jeer qofku iraadadiisa iyo aqligiisa iyo waafajinta ilaahay uu ku doorto iimaankana barak uu leeyahay iimaanka doorashada xaqa doorataa waxa ay leedahay inuu ilaahayna ku siyaadiyo inuu ilaahayna ku siyaadiyo wasidnaahum hudan markaas ay ilaahay hanuun u kordhiye hadii qofku uu doorto iimaan laantii dambiga iyo macsiyadana dawa lagu sii wadi uun falamma zaaghu azaaqa allahu qulubahum kulka ila xidamana nasii duwayba ilaahay ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaadan ba wax badan inta ba socda masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga iimaan bay doorteen markaasana ana hanuunkii u kordhiyaanu doorayba ilaahay halka waxaa laga faa'iideysanayaa iimaanku in uu kordho nuqsaamana walladheena ihtadaw zaadahum huda liyazdadu iimanan ma'a iimanihim iimaanku amalka saaliha iyo cibaadadana uu ku kordhaa macsiyada iyo dunuubtana uu ku rifmaa oo uu ku nuqsaamaa
وربطنا على قلوبهم قلبي وذين وانتكي. نبي محمد وحو كدعى سنة يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. إله قلوبتك قد قدية وقلبي قيقة كصب دينت هذا. مركي لو يدينا إلا ينم دعاء سياد بعض وبدي سأوحو القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. لابا فرادا فرها إلهي كم إذا بقلوب تقول حيسا يو سيدو دونا بقولك سيدي بيار بوقفك إسلام إذا وقلن كلا سيدي بيار نقفك وقبحك لا مركا وحن كدعى سنة إلا هاي كركار كانوا ويدارنين يكوضا ده وحق يقص قوي وربطنا على قلوبه وثبت الأقدام. مركا سيد قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إله لقد قلنا إذا انشطط والضد أي كتشيذيين أمدي كهرتني وأمد أعيان تيدي هقامنتي مدحتي رعيتي مدحية من شوال لو ذاتهاني أري نما يرى ريفتي ليسن بصواب حي بلا رنكوذا هلق قال أمد هركانا سيدي تمر والبردقة كوياه أراهي بصواب حي أراهي ذا تدير هابيين بصواب حي ورقن كياني خطركو هايئ بل انت أنا يفيدين أن اسكبوا السينة رنكوذا أن اسكبوا قبان أمد هلا هركانا سيدي النبي إبراهيم بأولا هذي ونكي سلام ياشا تشبيهي فأتوا به على أعين الناس تذكرتوا هلا كأنني يعني كاسي الله حاكمه على الملأ وعشر تذكر الله قل غير مركي لسوت وتشينا وحي إله يجو إله عرك يرك بأبوري وإله أن يسجون عابدين وإله أن هذا الحنك أورنج كرين وشطته دمبية مصعون يسوي مركا طبها هندسين سلاسون بو يسوله ارتاج النبي موسى هي النبي هارونا وكل بديها فرعون كهري لا ذي نكره. يجي حتى إذا ينو حيران هؤلاء قومنا كوني كوني واتل كيري. معناه وكونوا بترسيم هانس نهاية أن كبسوا شيئا. لكن إيمان بأن كلك حي اتخذوا من دونه آلهة. إسكو قلوا أنه لكن ما أنت كلام مضبان. أنا جونا وحنا لنا ربنا رب السماوات والأرض. يجونا اتخذوا من دونه آلهة. إذا إلههم بإله كذبت. بركم عليه ذو حوي قل نمضي وأنا كون كلام نيمان. iyaguna abtirsiima yeesheen anaguna abtirsiima kale may way aanan bay u dhiibeen waxay raan balmay bi sultaanin mubiin dalil cad keenan beenalayaal weeyo ilaahay bay ku been abuurteen iyagii markaa go'aankoodii wuxuu noqday aan ka dheeraan waa ka nabi maxamed la calayhi salaatu wasalaam aakhiru zaman ka waxa iman doona waqti oo xoolaha u qiimo badan xoolaha muuminka uu noqonayo xoga ariya oo intuu diintiisa iyo isagoo la cararaya iimaankiisa dalaha iskaga dhaqdo isagoo waajibkana ka bixinaya marka meel waliba fasaaday iimaankii lagu soo duulo marka hadduu qofku asalkeeda inuu ummadda ku dhex jiro qaladaadkooda iyo aafaadkooda saxa weeye haddii taasi ay socon weyday suuragal noqoto in isaga la soo hujuumo dee marka ictizaal ka haboon asalkeeda ikhtilaad iyo ictizaal in ummadda lagu dhex jiro la saxo ayaa sax laakiin haddii ay noqoto qofku inuu waxna sixi kari waayo isagiina weerarba lagu noqdo inuu ictizaal sameeyo ayaa haboon marka واعتزال كسلين نبي محمد عليه الصلاة والسلام وقتي وحي إلى هاي طارين وكسودج كل كأو حي لأن فاو إلى الكهف قد كجلع قد كي بيكلان ينشر لكم ربكم من رحمتي إلى هاي بان حريستي سيدين بلال ويهيئ لكم من أمركم مرفقا مرفق ودبع سنانت أرين كيننا إلى هاي ودبعين بلا تو حدا يكتع قد كان ما يقلين قد كان ما يقلين هدنا إلى هاي رشد أي كقبان بلاك waxay leen xariis ilaahay ina weynu helayna dabac sanaan ilaahay ina weynu helayna walaacinaha wal baharina wa astaanta iimaanka iimaanku marka uu qofka biyo dhigo ilaahay buu ugu kalsoonaada si ka badan siduu naftiisa ugu kalsoon yahay waxa uu haya wuxuu ka kalsooni badan gacanta ilaahay waxa ku jira waaba kuwanba naxariis baynu heli dabac sanaan baynu heli halka aan ku baarkin garayno galo tiibay go'aansadeen intana ilaahay ka rajeynay ninka badan baa u siiyeyda wallahi.